dhibaatada soomaalida haysata midba kumid ee qarax oo bilaaraxma ah oo naxariis aan lahayna oo anshal saaran qaraxaas owlaad ilan weyn ihaan raab i odayaal i mashaa'ikhba anshal saarana qaraxaasoo markastaba u sidhii malaayiin oo walan galabsana boqolaal oo walan galabsana naftii ku waayaya yaa diin toosna weydiiyaa sax ma sunta la xukuma naam ana dowladnimo la weydiiyaa naam ana walaal ka dib haye lankasta oo damiir leh oo islaam ah yaa waajibka ata an turunti sheega usiin runti liin sheega ani waajib ii ata adi waajibkii ata usii waajibka ata iyaba waajibka ata uni waajibnii ata runti sheeg oo runtina iin sheeg ama runtu sheeg oo runti iin sheeg maqaadirti ilaahay ka dareera laakiin magaagasta ambiin toona meeraan man meet ama wal bani aadamka surinka suubi quraanka meyki leeyah ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايد الناس dibaatadii may banagatay dibaato dadka dhan wada saameeyaan qaraxaaso ambadadi markasaba anti meelo dadka fadheedayaan ama meelo dadka iska kooyaan wal aan galabsana iska dhax qarhiyo fikirkaas aad ala marka fikir ha ku jeedey taban lan oo muslim oo wali bismillaahi min dini sunna fiisi wali dini ogaay ha hatta mudasada dilo taban rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi dhiigga islaamka isku dhaafa dhiigga dadka ka dhex nool oo islaamkan ahayn yaa ixtiraamo jaray meel inta may la aragay owlaad i akhyaar i lanwiin i waayar i balaam nanay ma haysadaana layska dhex qarhyow leh lankii inta koo iyaarka ka jiraan dhalinyarka ka jiraan iska dhex qarhyee leh dedi ka muslimka bilaash ee dedi qatarna badan mal ogol halis badan marka ciyaal leh hadi bilaan leh hadi waaye leh hadi dhalinyaro leh hadi mal ogol guud ahaan bala muslim ee dhiig shay dediske marna ma banaaw mana mayla taala dad deegaan horba ma la galnay ba abadan xabad hormarin ana misaalad telecom bali ee leh waa informal توحيد كوالويم نعم لكن توحيد كري توحيد منافق معين توحيد اسلام كري لكن الدلة إيمان ولا أيه مرير إلهي سبحانه وتعالى وما يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داو ديال كسر دواذا برنامج كي رنت إيشيك أو رنت شيك barnaamijka runta ii sheeg runta sheeg ayaa wuxuu idinkaga imaanaa istuudiya aan ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaad ka daawatan barnaamijkan habeen kasta oo Jimco ah TV-ga dawladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah sheekhayna qaaliga ahaa Sheikh Jaafar Haaji Cali. Marka ugu horeysa waxaan ku soo dhoweynaa barnaamijkan hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala karaal naqdo sheekhayna Sheikh Jaafar Haaji Cali. Waxaan ku leeyahay Sheikh Jaafar ku soo dhowaa barnaamijkan runta ii sheeg. ما شاء الله وان كله وحي جزاكم الله خيرا ان شاء الله وان كقيب قادم دونا ما شاء الله بارك الله فيك وغرينتي شيخ جعفر وحان ربا موضوعين وكساب سنان دونا حرمة دم مسلم قفكم مسلم كا دي جيسة حرمة أولي حي مركا وحان اقنا هاي انسان كسدو قدن يهي إلهي سبحانه وتعالى إنو كرامي أرنتاس مركو وغريس وحير فافاحين مكبحين كرتا كرامة بني آدن كيلهي وصلي جزاك الله خيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم وبعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعد السلام ولا ليال مركو غهريس إلهي مهد اسكله إلهي نصور تقليي إنان اسكو إيمانو خير كأي وناقان اسكو شيغينو وحان اسكو إيمانينا ilaahay dirtiisa in diinta ilaahay inta ilaahay naga fahamsi ina wax isku sheegno aan isku imaanay aad iyo aad baan muhiim u ah barnaamijkan in mar walbaba si fiican loo gudaha loo galo si fiican looga shaqeeyo si fiican dadka oo dhan looga wacyigeliyo aad ayaan ugu faraxsanahay mid labaad waxa waaye ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu naga dhigay muslimiin buu naga dhigay ka horna ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu naga dhigay bini aadam
bini aadankana sidaad ogtihiin ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu ilaahay karaameeyey oo ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaqad karabnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min aلطayibaat aayaddaas markaad fiiriso ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisii waxa waaye wuxuu uga karaamo badiyey bini aadanka xataa waxyaalaha abuuritaanka keliya ma aha laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim bini aadanka abuuritaankiisa ilaahay wuxuu ka dhigay waxa waaye abuuridda ugu qurxoon bini aadanka ilaahay baaba sheegayba inuu qurxoon yahay fii axsani taqwiim yuu ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala marka dadka qaar waxaa dhici kartaba inay u arkaan quruxda waxa waaye dad gaar inay qurxoon yihiin dadka qaarna laga qurxoon yahay bini aadanka si duduub ahaan buuba ilaahayba qurxiyey marka quruxda la iskuma waafaqsana dad badan baa waxay u arkaan dadka madmadow inay dadka ugu qurxoon yihiin dad qaar waxay u arkaan dadka cadcad inay dadka ugu qurxoon yihiin marka dad qaar waxay u arkaan dadka sanka dhaadheer inay dadka ugu qurxoon yihiin qaar waxaa dhici karta inay u arkaan dadka sanka weyn inay qurxoon yihiin marka quruxda wax la isku waafaqsan yahay ma aha marka macnaha maadaama qof kastaba dhinac uu ka fiirinayo quruxdii marka waxa waaye way ku wada dhan tahay marka bini aadanka abuuritaankiisaba ilaahay qurxiyey abuuritaankiisa markuu ilaahay qurxiyeyna ilaahay wuu karaameeyey ilaahay wuxuu yihi walaqad karabnaa bani aadam bini aadanka waan karaameynay buu yihi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxamalnaahum fi lbari waalbaxri haddana waxaan ku xambaarnay buu yihi bad iyo beri intaba bini aadanka ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey waxaa haddana la yidhi warasaqnaahu min aلطayibaat haddana waxaanu ka arsaaqnay waxyaalaha ugu fiican waxyaalaha ugu fiican buu ilaahay ka arsaaqay baynamaa dadka bini aadanka ahayn hataa mukallafiinta waxaa la yidhaahdaa jinni iyo insiya la yidhahdaa jinniga waxyaalaha annaga ilaahay na siiyey waxaan ahayn buu ilaahay ku arsaaqa oo sida rasuulkeena noo sheegay sala allahu alayhi wasalama markii oo lafaha inaan lagu istijoonin saas oo kale maxaa yeele waxaa ilaahay arsaaq u saara jinniga marka xataa dadka mukallafiintii oo qaangaarka oo mukallafka ahaa oo jinnigii ahaa hataa ilaahay wuxuu ka karaameeyey bini aadanka warasaqnaahu min aلطayibaat ilaahay wuxuu siiyey waxa waaye waxyaalo wal wanaagsan buu ka arsaaqay waad arkaysaa bini aadanka xataa wuxuu cunaayo dadka kale inuu kaga fiican yahay intaasi markii intaas aan uga baxno bini aadanka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qaraameeyey bini aadannimo ayuu ku karaamaysan yahay bini aadan asagoo karaamaysan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu karaameeyey bini aadanka in karaamadiisa la ilaaliyo karaamadiisa in la ilaaliyo qofkaasi bini aadanka ah ha ahaado qof muslima oo ha ahaado qof aan muslim ahayn xataa in lagu xadgudbo dadka aan muslimiinta ahayn diinteena ma qabto maxaa yeelay ilaahay baa qur-aankiisa u yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa xataa kuwii dagaalka nagala dhexeeyey oo gaaladii oo dagaalka nagala dhexeeya la leeyahay cadaalad ha uga leexanina marka waxaan ka wadaa bini aadanka gaalkiisa iyo muslimkiisa wuu karaamaysan yahay marka waxaan u imaanaynaa mar haddii bini aadankii oo dhan si guud ahaan u karaamaysan yahay waxaan u imaanaynaa marka muslimnimadii iyo diinta islaamka ayaan usoo noqonaynaa aad baad u mahadsan tahay sheekh jacfar allah ku karaameeyo taasi waxay ahayd su-aashii aan ku weydiiyey karaamada bini aadanka ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey haddana dad waxaad arkaysaa ilaahay saas u karaameeyey bini aadanimadii saas u karaameeyey sharaftaas ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey naf uu geliyey haddana waxaad arkaysaa naftii asigoo qofkii ku cayaaraayo ama maaragtay naftiisa uu tahlukaynaayo arrintaas ka waranba tahlukadaas qofka naftiisa tahlukaynaayo bismi illahi raxmaani raxiim ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu noogala hadlay bini aadankani maadaama ilaahay uu karaameeyey dhinaca kalena inaan la halaagin oo aan dhibaato loo geynin xataa iska dhaafay cid kale inaad dhibaato u geysato xataa naftaad inaad dhibaato u geysato lama ogola ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka naftiina halaag ha ku ridina maxaa ka horreeyey wa anfiquu fii sabiilillaah jidkii ilaahay ku dadaala oo haddii ilaahay jidkii ilaahay aad ka fadhiisataan waxaa sabab u noqonaysaan naftiina inaad halaagtaan aayad kalena ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima naftiina ha dilinina macnaha nafta ha dilinina inaad xabad soo qaadato ku dhufato keliya maaha asbaab kasta oo naftaadii ay dhibaato kusoo gaarayso inaad ka ilaaliso waay maxaa yeele nafta ilaahay subxaanahu watacaala isagaa iska leh waa ruux ilaahay iska leeyahay waay adiga ammaanay kugu tahay maxaa yeelay taadii yaa la ogolayn inaad ku xadgudubto iska daay cid kale inaad ku xadgudubto yaan la ogolayn marka waxaa la rabaa qof kastaba naftiisii mas-uuliyada ka saaran tahay xataa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi laa tatamanow liqaa alcaduwi was'aluu llaha alcaafiya ha tamanina cadowga iyo gaalada inaad iska hor imaataan was'aluu llaha alcaafiya
badbaado ilaahay weydiista marka hataa fiiri marka dagaalka hataa oo jihaadka fi sabiili ilaahay oo jannadiisa toos ay tahay ayaa lagu leeyahay naftaada inay waxa way cadow inaa la kulanto hataa manina waxa way hataa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam ahadiistiisu waxa kamida qof idinka mina geeriyo santamanin dib ku dhacay darteedii hadii uu ka maarmi waayo laba arimood la ogol yahay inuu ilaahay ka bariyo ilaahayow hadii noloshaan ii khayr badan tahay ii baaqiyeel ilaahow noloshaan dhimashadan hadii ii khayr badan tahay ilaahow ii oofso inuu yiraahdo xataa waxaan la ogolayn naftaadii wax allaale wixii dhibaato u keenaya la ogolayn waxa waaye dil toos ah mubaashar ha ahaado dil oo bigayr mubaashar ha ahaado inaad cirbad ha noqoto wax kasta oo asbaab kasta oo naftaada dhibaato ugamaanayso waa lagu diiday kad iskaba daay cid kale inaad dhibaato u geysato nafta adiga aad leedahay ayaan la ogolayn inaad dhibaato u geysato barakallahu fiik barakallahu fiik waa jawaab waafi ah oo aad naga siisay nafta bini aadanka qofka inuusan istahlukeyn karin oo uusan isdili karin taasina aad ugu mahadsan tahay dad badan ayaan ka faa'iidaystay waxa kaleedoo rabaa inaan ku weydiiyo mawduucayna haddaan u gudagalno ama u soo dhaadhacno wuxuu ahaa xurmatu damu muslim qofka muslimka aad dhiiggiisa xurmad uu leeyahay bal arrintaas ka waran sharafta iyo qiimeynta iyo qadarinta qofka muslimka dhiiggiisa uu leeyahay wa jazaakallahu khayran qofka muslimka ah ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu bini aadanimadiisu u karaameeyey haddana ilaahay uu muslim uu ka dhigay yaa ilaahay wuxuu karaameeyey qiimo weyn ayuu u sameeyey waxa waaye haddii aad aragto qof naftiisa halaagayo haddaad aragto qof kale qof naftiisa qof kale ku xadgudbaya waxaa keenaysa waxa waaye jahli aqoon yari ayaa keenaysa waxa waaye dadka bini aadanka ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiistiisa waxaa ka mid ah almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda qofka muslimka kale wuxuu u yahay dhismo oo kale waxa waaye dhismahana waad og tahay waxa waaye bulketi lagu daray maxaan ku irahdaa labina lagu daray ayaa guriga ku taagan yahay mid ka mid a hadduu baxo guriga ma taagnaanayo qofka muslimka qof kale muslimka walaalkiisa wuxuu u yahay dhismahaas oo kale yashuddu bacduhu bacdan wuu is adkaynayaa maxaa yeele islaamkeena muminiinta wuxuu ku tilmaamay kaljasad ilwaaxid inay hal jir yihiin tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad ilwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma mu'miniinta markaad aragto se isku naxariisanayaan dhibaato inay isgeystaan iskada se isku naxariisanayaan oo isku turaayaan waxa waaye tacaadufkooda iyo naxariista ka dhexayso waxaad moodaabu rasuulkeenu ku tilmaamay ka mathali ljasad ilwaaxid hal jir oo kale jirkaagii lagaagala soo dardaarmay inaadan dhibaato u geysanin ayaa qofka kale walaalkaaga muslimka ana jirkiisa iyo jirkaaga waa islimid ka mathali ljasad ilwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun rasuulkeena miithaal buu noo soo qaatay hadduu qofka xibin ka mid ah ay xanuunsato jirkiisa tadaaca lahu saa'ir aljasadi jirkii kale wuxuu iskugu yeranayaa bisahri soo jeedid iyo walxuma qandho marka jirkii ayaa waxa waaye isku mid waay marka taas waa qodobka koowaad qodobka labaad waxa waaye in dadka xurmadoodii meel looga dhaco waxay ka mid tahay calaamadaha oo rasuulkeena uu noo sheegay saacatu lqiyaama calaamadeheday ka mid tahay inay saacadda qiyaama ay soo dhowdahay calaamadeheday ka mid tahay rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam axaadiistiisu waxaa ka mid ahayd waxa waaye fitanta inay badan doonto fidmoonta inay badan doonto waxa waaye dilka inuu badan doono marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maxaa keenaayay marka xadiiskanu rasuulku noogu caddeeyey waxa waaye cilmiga dadka culimmada ah cilmiga ilaahay baray cilmiga waa laga qaadi doonaa waa la qabdoon doonaa waxa waaye meeshii cilmiga markuu baxo waxa waaye dadkii culimmadii markii ay dhammaato oo lagu xadgudbo oo la dhammeeyo waxa waaye meesha booskoodii waxaa galaaya dad aan cilmi lahayn oo juhala ah ayaa meesha galaaya marka waxa waaye marka cilmigii waa la qabdoonayaa biqabdi lculamaa culimmadii oo la qabdooday ayaa cilmiga ku dhammaanaya booskiisa waxaa soo muuqanaya oo bannaanka booskiisa waxaa fadhiisanaya jahliga iyo fitnadii iyo marka waxaa badan doonu rasuulkeena harajka marka mar haddii ay meeshii dadkii cilmiga lahaa oo aqoonta lahaa ummadda kale badbaadinaysa meesha ka baxdo jahli meesha yimaado jahligii marka wuxuu shaqadiisa waxay tahay fitan inuu ka shaqeeyo iyo dhimasho markaasa waxaa lihi rasuulka ilaahayow harajkaasi oo aada sheegayso muxuu yahay waxa wey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay u ishaaray dilka qofka isagoo maxaan ku irahda isdilaaya ayuu ku tilmaamay marka waxyaalahaasi waxyaalaha oo dadka in si xurmadoodii lagu ciyaaro dhiiggooda lagu ciyaaro asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah waxa waaye dilka ayaa badanaya sida aan soo sheegnayba
waxa waa dadka juhalada diinta Ilaahay aan aqoonta u lahayn ayaa badanaysa markaas faaftow markaas fidnay fatwa way diinayaan su'aal maxay yelee ayagii booski fadhiya booski maadaama ay fadhiyaan markaas waxa la weydiinaya su'aal baa la weydiinaya markaas ay way fatwoonayaan jawaabay bixinayaan bixayri cilmin markaas fadallu wa adallu ay ayagana way lunsan yihiin dad qof lunsan arabta waxay tiraahdaa faaqidu shay la yuuti qofka wuxuu san haysan ma bixi karo qofka wuxuu haysto ku siin kara maadaama uu qofkan jahli yahay diinta uu jahil ka yahay su'aal baa la weydiyay ila meesha culimadu asaga fadhiyeen mar hadii su'aal la weydiyo waxa waaye uu fatwoonaya uu lumaya dadka kalena uu luminaya marka waxa meesha ka soo baxay marka in oo dadkii dilkoodi iyo bato maaragtay iska laayo qofkii muslimka ahaa oo maaragtay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ee rasuulkiisa ay noo sheegeen xurmatu damu muslim inay maaragtay qiimo ay leedahay qofka muslimka dhigiisa xurmadiisa la ilaaliyo ay ahayd ayaa meesha marka waxa dhacayo in dilki iska bato dadkii iska laayo tayib haduu dhaca dilkaasi oo qofka geysto oo maaragtay dil lagu sameeyay qof muslim ah diinta islaamka marka qofkii geystay maxay ka qabtaa aydan bismillaahir rahmaanir rahiim jazaakallahu khayran waxyaalaha dambiyada la galo waxa waa dambiyada ugu waaweyn ayuu kamid yahay bacda shirk qof muslim oo la dilo dambiyada la galo dambiyada ugu waaweyn ayuu kamid yahay markii shirkiga laga reebo waxa waa qof muslima oo xaq dare lagu dilo waxa waa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ahadiis far badan noogu cadeey quraanka marka aan soo qaadano ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azeeman qof kasta hadii hortiisa soo dhigto aayadaani waxa waa bacd al ulamaa wa bacd sahaba ba wuxuu yiri hadin qofkaasi hata tooba male maxay yele aayadaani maadaama ay cadeynayso qofkii qof mu'mina dila kasna u dila marka qof mu'min baad dishay kas baad u dishay hadii aadan kas u dilin waa gaarkeeda abaalmarintiisa maxay tahay qof mu'min baad dishay kas aad u dishay fajaza'uhu jahannam abaalmarintiisi horta waa jahannamo way waxa waa jahannamana oo ogtahay gaalada ayaa la geeyaa qofkaas inuu xarada islaamka ka baxay ayaa calaamad u tahay khalidan fiha calaamad labaad way waxa waa uu ku waaraya qofka mar haduu naarta uu ku waarayana maxay calaamad u tahay dadka naarta ku waaraya gaalada ilaahay inuu ku sheegay wa ghadiba allahu alayhi ilaahay uu caroonay cara ilaahay ayaa ku dhacaysa wa a'adda lahu 'adaban 'azeeman fiir ilaahay wuxuu israaciyay waxa waa horta naaru jahannam u galaaya tilmaanta koowaad waxa waa qof mu'mina haddaad kas u disho abaalkaagi ugu horeeya meel ka adoon meel kale lagu soo marsiinin waxaad toos lagu geynayaa jahannamo adiga ku talagal qof mu'mina haddaad qas ku disho inaad jahannamo aadayso jahannamo inaad aado kaliya maaha dad badan baa markay jahannamo galaan hadhow aakhira iimaankooda ilaahay ku soo saari doona oo iimaankoodii jahannamo laga soo saari doona adiga waxaad ka mid tahay khaalidiina fiiha kuway ku waaraya ku jirta aan laga soo bixinayn mar haddaan laga soo bixinaynina fiiri waxa waa xataa rajo malihid waxa waa tilmaanta kale wa ghadiba allahu calayhi ilaahay uu caroonay waa tilmaanta saddexaad tilmaanta afaraad walaacanahu ilaahay baa lacnadaay lacnadii ilaahayna waa naxariista ilaahay oo laga dheerayo wa acadda lahu cadaaban cadiiman ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn wixii ilaahay cadiim ku sheegayna wax sahlan maha cadaab weyn ayaa loo diyaariyey marka hadhow kaama furfurayso qofkaani saanan u malaynay waxaan qofkaani saanan u malaynay qofkaani wax ikhilaafsan buu sheegay qofkan wax saasuu yeelay hadhow waxba kuma tarayso waxa waaye qofkii ku dagaalamaba waxa waaye kelimada ilaahay kelimo aan ahayn ku dagaalama waxa waaye rasuulkeena wuxuu ku tilmaamay dacwa aljaahiliya ayuu ku tilmaamay waxa waaye qofkii calaamad mise waxa waaye sumad uu ku dagaalamo oo sumadaasina ay tahay sumadii ilaahay fii sabiilillaahi qof baa dagaalamaya xataa waxaa la tilmaamay waxa waaye axaadiista waxay tilmaameen dad oo jihaad fii sabiilillaahi ku jira dadka ay la dagaalamayaan gaalo ilaahay ka soo horjeeda ay yihiin oo la dagaalamaya ayaa dad badan baa rasuulkeena waxaa la weydiiyey rasuulka ilaahay oo annagoo jihaadkii ku jirna ayaa dad baa waxay u dagaalamayaan hebel baa wuxuu u dagaalamayaa istustus qof baa wuxuu u dagaalamayaa waxa waaye xamiyo iyo maxaan ku irahdaa tolkaaga meesha ku dagaalamaya iyo waxaasi qof baa wuxuu u dagaalamaya waxa waaye geesi waay ha lagu dhaho intaas yeeba fii sabiilillaahi rasuulkeena salallahu calayhi wasalam wuxuu yihi man qaatala litakuuna kalimat illaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiilillaah qofkii ilaahay raayadiisa u dagaalamo
oo waxa waay wax kale aysan dantiis ahayn kaas ayaa fi sabiil ilaahi ku jira haddii jihaadkii oo wanaagsanaaba saas la leeyahay waxaad u dagaalamayso oo ay inay ku cadaato la rabo haddii wadadiiba wada sax aan ahayn maxaad u maleynaysaa marka waxa waay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri waxa waay hal iska ilaaliyo buuri da'wa al-jahiliya qofkii u socda oo waxa waay wuxuu ka shaqeynayaa da'wa jahiliya ay tahay wuxuu u dagaalamay da'wa jahiliya ay tahay wuxuu u ordaayay da'wa jahiliya ay tahay khatar ayuu ku jira hadhow marka adiga marka qof muslimad ku xad gudubto oo aad disho hadhow waxaad dhihi doontaa waxyaalo kale oo marmarsiyo aan laga yeelin waxa waay in la iska ilaaliyo dhibaatooyinkaas faraha badan ayaa meesha yaala aad baad u maasantahay sheekh jacfar haaji ali allah ku barakeeyo kaasi wuxuu ahaa sheekh jacfar haaji ali oo martinooga ahaa barnaamijkii runta ii sheeg oo runta sheeg waxaad ka daawanaysaan tv-ga dawladda koonfur galbeed ay ku leedahay studio magaalada nairobi weli su'aalihii ayaa noo sii socda insha allah haddii ilaahi subxaana wa tacala karaal naqdo ay sheekhayna aan weydiin doon sheekhay waxaan ku weydiiyey karaamada bini aadanku uu leeyahay kadibna xurmatu damu muslim iyo qofkii maaragtay dilkaas uu geysto su'aalahaas ayaan ku weydiinay diinta islaamka maxay ka qabtaa dad oo maaragtay muslim aanan ahayn oo gaalo ah laakiin dagaal aysan kugula jirin oo iska socda in la dilo aydan diinta maxay ka qabtaa bismillaahi raxmaani raxiim jazaakallahu khayran waxaan horey u soo sheegnay xataa qofka aan muslimka ahayn laguma xadgudbi karo qofka gaalka ah laguma xadgudbi karo jihaadka fii sabiilillaahi markii xataa gaalada lala jihaadayo hal waqti unbaa la ogolyahay mar kastaba gaal waayo meeshaad ku aragta ku dil macnaheedu maaha waxa waaye jihaadka wuxuu imaan karaa markii dad oo maxaan ku irahdaa nidaamsan oo habaysan oo waxa waaye si kasta u diyaarsan oo nidaamkoodii waxooda wata oo ay hor istaagaan diinta ilaahay dadka gaarsiinteeda hor istaagaan kaas ayaa wuxuu noqon karaa waxa waaye jihaadka markaas ayuu rumoobaya ama inta kale waxa waaye rasuulkeena sallallahu calayhi wasalama markuu u diraayo dadka gaalada markuu asxaabta u diraayo mucaad ibnu jabal oo kale markuu xagga yeman u diraayo rasuulka sallallahu calayhi wasalama wuxuu yidhi waxa waaye dadkaad u tegayso waa dad oo aan islaam ahayn ahlu kitaab ha ahaadeen dad aan islaam ahayn aad u tegaysaa markaad u tagto wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasalama yihi uducuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah shahaadateynka ugu yar waxa waaye towxiidka ugu yar markii ay waxa waaye shahaadateynka waa isku xiran yahay ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamada rasuulullah shahaadateynka ugu yar fa inhum ataacuu lidalika buu yihi hadday kaa yeelaan marka hadday kaa yeelaan meesha wax kalaa ku qarsan ka dhaadhici wa ka dhaadhici u sheeg shahaadateynka inay ogolaadaan oo ay jeclaadaan xataa ka dhaadhici adiicitaanka wuxuu imaadaa qofka marka wuxuu uu ku qanco ayuu imaanaya hadduusan ku qancin oo aad ku qasabto iimaan ma noqonayo munaafiqu noqon marka maadaama ay saas ay tahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam yihi fa inhum ataacuu lidalika haddii ay kaa ogolaadaan kadib haddana waxaad u sheegtaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay waxa waaye shan salaadood inuu ilaahay ku farad yeelay haddana shanta salaadood u sheeg baa la yidhi fa inhum ataacuu lidalika mar kasta waxaa hoos taalla ka dhaadhici u sheeg fahamsii hadday kaa yeelaadaan meesha u gud marka marxalad waaye islaamkeennana markii la tilmaamayay waxaa la yidhahdaa ra'su lamri alislaam waxa waaye arrinka oo dhan waxaa madax u ah islaamka wa cumuuduhu assalaah wuxuu tiirka uu ku taagan yahayna waa salaada wadirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiilillah kuriskiisa baarkiisa meesha ugu dambaysa jihaad fii sabiilillah marka annaga haddii jihaad la sheego waxaa nagu soo dhaadhacaysa maskaxdeenna ku degaysa gacanka hadal in dagaal iyo dagaalkana waxaa la yidhahdaa carabta waxay tiraahdaa cudurka markii la daaweyn waayo ayaa dab lagu dhejiyaa aakhiru dawaa'i alkayu waxa waaye jihaadkana oo maxaan ku irahdaa maraaxil fara badan buu leeyahay maraaxishaasi markii oo qofka aad ula gudubto marxalo kasta marxalad kale kuu gudbinaya maxaa yeele dirwatu sanaama lagu sheegay dirwatu sanaama waxa waaye meesha dabaqa meesha ugu sarayso waay dabaqa ugu sarayso marka aad rabto inaad gaarto maxa waaye see ku gaaraysaa jaranjaraad ku gaaraysaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay jihaadka dirwatu sanaam meesha ugu dambaysa waay meesha ugu dambaysana waxaa lagu gaaraa jaranjaro jaranjaro kale ayaa lagu gaaraa markaasa meesha ugu dambaysa ayaa la gaarayaa marka sidaas darteeda waxa waaye haddii gaalkii oo jihaadka aad idinkala dhexeeyayba jihaadkii kula soo bood laguma dhihin intaasoo dhan waxaan gogol uga dhiganayaa qof muslim aan ahayn marka oo aan dagaal kugula jirin oo aan dhibaato kugu haynin marka waxa waaye inaad dulmi u geysato waxa waaye waxay la mid noqonaysaa qof muslim aad dhibaato u geysatay maxaa yeelay dad badan baa waxaa jira oo dhimmi ah
waxa waaye dawladdii islaamka ayaa fasax siisay oo waxa waaye meesha ogolaasho ku jooga ina waa gaal waaye aad ku disho waxa waaye mamnuuc waaye waxyaalahaas farabadan jira marka dad farabadan baa waxa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay gaalka xooliis waa la dhici kara dad badana waxa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay gaalka meesha lagu arko waa lagu dili kara wax dhahay ma jiro diin ilaahay ma dhihin diinta islaamka quraanka ilaahay wuxuu ku sheegay laa ikraaha fiddiin xataa qofka marka diinta u sheegays inaad ku qasabto maaha qad tabayana arrushdu min alghay faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwufqa waxaa kaloo lagu dhahay qofkaani wax u sheeg oo wax ka dhaadhici hadduu kaa yeelana faman shaa'a falyu'min ومن شاء فليكفر اذيغ شقد هذا waxay tahay waa naseexo adinu an naseexa rasuulka markii la waydiyay naseexada lillahi ilahi bay naseexo tahay wali kitabihi bay utahay wali rasuulihi bay utahay wali a'immati almuslimina wa aamatihim dadweynihi oo dhan gaal iyo muslim waay marka naseexada qof kasta ayaa laga raba marka qof aan muslim ahayn muslim waaye ma ahan muslim ma ahan darteeda inaad u disho lama ogola sidaas darteeda waliba waxaa laga raba gaalada ilaahay qur'aanku ku kala saaray ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yiri laa yanhaakumullaahu can alladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim fiyiri ilaahay idinkama reebin waxa waaye kuwa gaalada laga hadlaya laa yanhaakumullaahu can alladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin kuwa aan idinla diriraynin waxa waaye guryihiina inay idinka saaraan aan ka shaqaynin inaad baari u noqotaan inaad cadaalad u samaysaan ilaahay idinma diidin marka qofka gaalka ah waxa waaye akhlaaqdii islaamka diinta islaamka iyo qiimaheedii qofka in la baro oo la jeclaysiiyo si uu islaamka usoo qaato maxaa yeelay qof kasta gaal iyo aragtidiina dhimasho dil ayaa idinka dhexeeya haddii la dhaho goormaa islaamka lasoo gelinaya annagana waxaan rabnaa dadkao dhan inay soo islaamaan ilaahay qofku ugu talagalayn uu soo islaamaya qofkaan ilaahay ugu talagalayn annaga kuma qasbayno laakiin annaga waxaa lanaga rabaa inaan caddayno fa innamaa calayka albalaaq balir adiga rasuul nabi maxamed oo adiga korkaaga waxa inaad caddayso marka inaan annaga u caddayno barnaamijkeenana uu ku salaysan yahay runta sheeg aad aad umahadsantahay sheekh jacfar xaaji cali barnaamijkii runta ayaad ka sheegtay diinta islaamku waxay qabta ayaad ka sheegtay maaragtay barnaamijkana kuma foorare qolo laguma tilmaamayo balse diinta islaamka waxay qabta ayaa lagu tilmaamaa marka waxaan rabaa barnaamijkeen waa gabagabo marka intaanu soo gabagabaynin waxaan rabaa ma dhacday zamankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaad arkaysaa annaga hadda dhibaatadana haysata qof muslima shaadanaya ayaa maaragtay la dilaa qofa maaragtay dhibaato badan lagu sameeya asigoo masaajidka ku jira ayaa la iska dilaa marka waxyaalahaas dhan ay jiraan zamankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi asxaabta intay baxaan oo qof ay u qasdayaan oo muslim ah la og yahay ahlu iimaan ah la dilaayay oo asigoo shaadanaya laiska dilaayay zamankii rasuulka ma jirtay bismillah marka horta iska badaayay qof muslim ah in la dilo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugnaatay sunnadiisa xataa qof oo uu maxaanku idhaahdaa ammaan siiyey oo ciddii ku khaldanta ayagoo gaal iyo dagaal kula dhexeeya ay ogaayeen ay ku khaldanta ay dileen ayuu rasuulkeen diyada bixi jiray diyaduu bixi jiray diyadii buu bixi jiray qof muslim oo aad disho oo kale ayuu diyad u bixi jiray maxaad u malaynaysaa marka ninkaas oo diyadiisla bixinaya muslim ma ahay muslim ma aha waa lagu khaldamay waa rasuulka ammaan siiyey wuxuu yidhi ammaanaa lagu siiyey meeshaa rabta heshiis buu galay wuu baxay asagoo sidiisa gaal u ah qofkii xataa ku khaldama rasuulka salallahu calayhi wasalam diyadiisu bixi jiray maxaad u malaynaysaa qof in loo bareero oo la dilo waa gaal waaye dartiisa loogu bareero ma jirin maxaa yeelay saxaabada waxaa lagu tarbiyeyey rasuulkeena salallahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray kullu dhanbin casa allaahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan ow mu'min qatala mu'minan mutacamidan rasuulkeena salallahu calayhi wasalam dembi la galo waxa waaye waxa ugu weyn dembi kasta ilaahay wuu dhaafa dembi kasta ilaahay wuu dhaafa ilaa qofkii ku dhinta asagoo ilaahay wax la wadaajinaya mushrig amaahane iyo qof mu'mina oo kas u dilay maahane xataa fiyari dembiyada dembi kastaba waa la dhaafaya labada aan la dhaafaynin waxa waaye ayay ka mid tahay qof oo muslima kas u disho iyo qofkii gaalnimo ku dhinta marka sidaas darteeda ayaa waxaa la yidhahdaa samaawaadka waxaa ku nool oo dhan iyo dadka waxa dhulka ku nool oo dhan haddii ay shirku ku noqon lahaayeen intay waxa cirka ku nool malaa'igti iyo waxa dhulka ku nool oo bini aadamka ka mid yahay waxa waaye hadday shirko ku noqdaan oo isku kaalmaystaan qof mu'min ah dilkiisa hadday isku kaalmaystaan hal qof maaha
cirka wixii ku noolaan ku dhahay malaa'igtii oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun wixii dhulka ku nool oo dhan hadday isku kaalmaystaan qof mu'mina dilkiisa isku kaalma gacan ay iskugu siiyaan waxa waaye ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi laakabahum ullahu fi nnaar kulligooda naarta lagu wada ururin lahaa bal fiiri xataa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi qofkii qof mu'mina